حكومة الصومالي لان ايا قرشين سين مرصدا مغالدا بربرا اي كسو دكتا بقول كي بصد شحندا ايتوبيا واركان قرال كهو لغو باهي مريقا هون ديبلوماتيك يا دسابو استاندر او كسو حكت تلفشن كا سي بي اي ايا شيغ ايا ان قرشها تكدا بربرا ويهي هشيس كساب سن استعمال كا تكدا ايا نظام كا كستم كا كاسو اي كلا سحي حان دونان ايتوبيا يا صومالي لان وحانا لغو حسي ان هشيس كانو لوب بضين ايا ان قلين كا لغو دوغو لحدان كمال mod ee inugu soo waajahan sida uu dacow wale u sheegay madaxa maamulka takadaha Soomaaliland waxaanu masuulkan sheegay in Itoobiya haysto marinka ugu wanaagsan oo uu la jeedo takada Berbera gesta kale maareeyaha maamulka takadaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdullaahi ayaa dhankiisa laga soo xigtay in Berbera ay noqon doonto doorashada ugu fiican takadaha ee ay shixnadahaasi mari doonaan ee u dhaxeeya Soomaaliland iyo Itoobiya isla markaasna marinkani uu yahay midka ugu haboon oo aan wax buura lahayn sidoo kale maamulka takadaha Soomaaliland ayaa lagu xusay qoraalkan inay diyaarinayaan heshiiska gaadiidka ee isticmaalka takada marka la saxiixo heshiiska waxaanay maamuli doonaan 100% soddon shixnada Itoobiya sanadka ugu horeeya waxaana la filayaa in qandaraaskan uu dambeeyo fuli doono isafgaradkii Itoobiya iyo Soomaaliland ay wada saxiixdeen ee uu ku dhamaan doono muddo 2 bilood ah ugu dambeyn qoraalkan ayaa lagu soo koobay heshiiskii isafgarad ee u dhaxeeyay Soomaaliland iyo Itoobiya ay saxiixeen raisul wasaaraha Itoobiya madaxweynaha Soomaaliland inuu Soomaaliland siin doono aqoonsigii ka maqnaa in ka badan 30 sanadood حمسة حيد سي بي تي في هرقيسة ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو لهين وقوشي وإشاء بلك تيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها هي أونلاين جيمز كا هدبا محمل صوغ الشجور جاجا حفيز كاجا هي جوب تاع الشقو فضلا نجلسوا حديد نمبر كجابن 1 2 1